صباح وناكسن كسروا دي تبجان لكي يقرمضان وصوماليا صوماليا جوكتا وصاك الروب هلاي يحالي با حالا جو غاس بانكوروني إلا ساك سديا أصوك عني روب ير قبو با ترتي وقدايا بفانتين ما شاء الله وحوية ماتشي أبريل بلا دوكولول وحن كلا هردد يريني عدول كديدة وصومرني إلا كلال قحطا مي لبدي دوانا لسو كار سدح ديد حوا كلال بس كتري هذا بيش عشان تمي واي لو كفلاتك مركوانا مع سلامي كلال كوستيني قابو واس با إله نوغو بدلي أنا قونا ما شان بان إبو ما هاد كلان هاي الله يا دولا أوغا هاي جاي بركان عمل إيروب كان جاه وقيرو ضي عرف بذرا ما شاء الله تبارك رحمن ورساكو اسكر رو بيسان انا فراع مانا كسان وحبرنا نوبا حمالي وقالسي فردفي عم باهروني كدبنا بانان كا اصوب بحنا ساروب وداوانا بانتين ورساكو جوو وحادا لو كرمالي وحادا لا ميال والبر رو باساس وغمو قدا عرو قدبن ممغشان عرو قدبن عادي وي ميال والبر مركو روب كايحي وحادا يرادا عرو قدبن ما شاء الله تبارك الرحمن جيت كنا جيب حي روبست نوكس وبساق وحنا كنا سابي وقد عيان هذا حوي ماشي أنا أقول كسوق علي طلب كان ديبي طلب كان مرة علي كسوق طلب ضي قبل ده ما قرنيت وحوي عن سفر يربي عادي رح كان حوي رح سوا عن سوا حيسوق قدم بي الأقوال وكل بحي هذا واحد مرة يسوى طلبته لعكت سيدي بتي مركا مع ذا يسوي ديو على هاي شرح لي ذواي مركا واكا لو هذا ست ويان سؤال سبنا إن شاء الله وينص سعتا لو هذا ست قود إسكالت بودي ويا ما شاء الله نحقد سليدي سليد بريان ما حيسوى لكن دتك يا قنا واكو استعسد حي وقرنايان قفك قاطي يا قرنايا يا معمل في عن اللي هذا ودا عدم فانت انت ما دارت نفود رادان تما فرح بدن كون أخذان waxaan ku raacay iska arag numberka wuxuu ku qoray meesha u dambeeyda alaabada kale ayaan ku soo qoraya kadib waxa weeyaan alaabadii intaas la leeyay rabaan diray subaxro waaye kadib waxaan ku dhaa meeshaan baa anjeela duwaya guriga bariyahan anaga ka shaqeynayo ogtihiin reerka jumcadii bay aroosay tageen daal iyo dhafar bay noqdeen wali hawsha guriga ila ma wareegin laakiin maanta ku wareejinaya guriga waxaan ku dhaas fiican u nadaamiyey aan ku shaqeeyey laakiin aan ku daalay sababtoo ah shaqadeydii iyo shaqadii guriga ayaa waxaan ku dhaas uu kaga darsoontay aad baan ugu daalay fahanteer marka waa ka haddu dadku waa daal gooyeen waa seexdeen kiirago idhan waa deeyey hadda waxaan dhaa waa shaqaysa kartiin meesha marka quraac yaraan kasoo tuura waxaan jecelahay beryahan waxay iga qabataa baashaan dhaho fasuuliyad ama fuulsa u taqanaan basbaaskana waayadan waxaan ku dhaa aad baan saaxiib u nahay ya kala iskaar waxa bisaas leh ma waka cunayo ka sheekeyo marka bisaasii bisaashaas ku shiilay ma aqaan la isku shiilay in kala laakiin waxaan baa wajimali bisaaska ii karo waana isku shiilmaan cunada cunno kulul noqoto caruurta iyo waxa sala gooniya ugu sameynaa fasuuliyadda keligeed baa u sameynaa laakiin tan aniga iyo waxa cunayna qof kale toogaa waxa ku dhaa bisaaska uu sadiibeen ma fahanteen marka meeshaan quraac soo roobaana daaya karaal noqdo hadda codkayga marka muuqaalka codeynaa roodaaya meeshaan baa kusoo diyaarsanay canjeeladu waa qabow ma jeclaani markay saanta marka la duwan la cunaa jeclahay laakiin fuulka ama fasuuliyadda kulayla waa iska caadi shaaxna waa soo qaadanay kadib waxa weeye qadar rabaa inaan dabka saaro meeshaana hilib ari faranjeerkii barafoobay aan kasoo bixiyey waxa weeyaan biyaan ku furayaa meeshaan dabka rabaa inaan saaro kadibna dharaan dhaqayaa kii dharaha ayaa isgaaray roob baa da-ayay baryahan dadkuna waa idin sheegay xaafada muuqaalkii kan ku horreeyay aad daawateen aroos bay wada tageen wixii dumar ahaa ma fahanta aniga jaw ayaa joogay marka dharkii baa isgaaray roobna waa daayaa ka sheekay marka waxaan dhahna saantala ma aha marna waxaan ku dhaaqaa unaasha inaan guriga ku joognay noqonay haddaanaan dharka isga dhaqeen roob kastoo daayo waa inaan dhaqno waa waranaynaa inta yartaa u maqan yahay kadibna waxaan ku dhaayaa waa fuqsanaynaa hilibkii filfil iyo basalaan kusoo daray dabkan saaray soo usii karo meeshaana dharkaygii dhan waa ujeedaan waa wada wasaq ma fahanteen kalaba reerkii iyo aniga wixii dhan dharka dhan waa wasaqooday waxaan dhaa maanta bal waa in xoogaa la dhaqo haddana roobka intuu maqan yahy roobka xoogaa kadib waa imaana marka inta yartaa maqan yahay in la gaado waayo qasaaladda laga buuxiyo
كده برك قصار دو أكو قريب فهمتين ماشى أنا هذا نقصار دو جورجي قل كي جا وحكت هذا عن دجال كيس ده هذا يدون كم فهمتين وحويان انتو أول يرى وشام من قضي وكستمك ما شاء الله غير الله سي على بدن ويالان دد حوي جون بحا دد جولاي بحا دد مي دد أولي إيمان على بتو ده هيا ما شاء الله سي طلبدين هاد بقى ما سنتين مرحو قوري وبوحا وحاوي أول نو سكيرا صو حويان عرير وان كدر يمي كد بحان راب الهورتو وانا كلا قراء ماشان ركي جيوان هورتن نظامين ايا قوري وانا حاوي بريه مركو جوو اسكو رح دادنا إلا كلا توسي واسو ما أنا جالدة تقصي قصايا الشيدان واحدة ما قصايا سواء نقول إنه سواء بالله هتنا نظاميو لبك سواء من فهمتين مرت ماشي أنا سود دادي حتى أنا كبر كي وبحسمي ما تجني وحان سكوا شبتا بورصة يران ركي سكوا شبتا إنك استي وقادم بق ركي عنك أنا وصار وقادنا إلى وأنا ليش ولا يقول سؤال وحان ترى ضبطنا ما شاء الله درس وبحسنا ركي عنك أنا وحان قدرت ترى دي وكبرتي soo waxaan raba kala nadaaminayaa dhar aan gashana ku jira waa sadaqeynayaa wixii dulfa oo tuurida waa iska xawayaa qubayaa ma fahanteen waxaan waxaan raba inaan kala nadaabiyo dhar aan gashana cusub ay jiro oo aad gashan ma jiro iyo dhar aan jecel oo cabdeeyay saa u gashanay marka dharka cusub wixii fiican waa la iska sadaqeynaa meel la iska xawayaa dadku baana la iska siinaa meesha ku xawayaa dulfa oo dildilacayna waa la iska qubayaa qashka la geynayaa waa soo kala gaajiyay guriga kadib waxaan ku dhaqaadiyay la garaaj kadib waxaan ku soo noqday hilibkii way bislaaday waa kadib iyo dabkii marqa yar baa ku haray marqa saar weyna wax yar briiska ku badiyo ku biyeeyo kadib briiska maashan ku dalacaya briis yar waxa way xawajiyalan ku soo daray wax yar ruudan ku soo daray baa leero briis oo dibanayn dhac kadibna waxa weeye basal baan bardhan shiilayaa in yar oo basal aan fahanteen maanta waxaan ku dhahay reerka waxaan siinayaa waayadan beerta cuntadeedii cuntada wadaniga oo beeraha fahanteen ayaan siinayay marka maanta waxaan rabaa waa inaan wax idiin shiilo shiilo si aan cidda iyo beertaydu isku nacin waa inaan dee marmar wax u shiilo marka maanta waa maalintii shiilimaadka wax walba la iska shiilaa baradho basal bariis waxaasoo dhan maanta waxa dhan waa iska wada shiilan yihiin fahanteen hadda way meeshaana waxa u sameynayaa jibsi fahanteen waxa way roobna wadaa ayaa xaafadan waa iska jaam karaale aada waxa weeyaan dee haddoo akarnaagtii oo gurigi waxaan ku dhaaway washay uga shaqaynaysay mar waxaan ku dhaaway inta orod mar inta orod inaa youtube duubto gurigii ka shaqeyso waxaan ku dhaaway business yar online oo la yiraahdo taleefanka waxaan ku dhaaway saa ugu dhaganaa oo aad haydid aad howl sahlan maaha ma fahantee naag waxaan ku dhaaway adag adag oo baa kasoo bixi kartaa isfaaniya waray meeshaana cabitaan cambaa ku shiidaayay kadibna waxaan ku dhaaway alaabtii waa taasaa jikadii waxay noqotay usaada adduunka waa qasay meel rogsado male waa inaan dhaqo meeshaas iskugu ururiyay ciyaalkiina briiska u soo riday hilibkii baradhadii wixdhan uu kala firaariyay khaatadhay cabitaankoodeena waa siiyey meeshaana haddana waxa weeye alaabtii dhaqayaa alaabtu waa dhaqay garbasaarta inta meel u dhigtay oo dhaqay ayaa idinka waxaa intu saa biyaraaciskii sababtoo ah jikadaasi jika ma ahayn garbasaar adoo wata iyo adoo wax duubaayo gacmo ayo qarsanaayo iyo laga shaqeyn karo ma fahanti soo markaan alaabta xooggeedii dhaqay inta yartaahayd oo kalena ii dhaqantahay biyaraaciskoodii baan ku soo aadiyey jikadii waxaan ku dhaasaasaan dhag uga soo dhigay waxaan taaganaa marka igala wareega guriga aniga aslan waaba ka shaqeeyaa laakiin full time kama ihi qof waxaa waaye guriga howl walba kama qabto laakiin howsha badanaa wax baan ka qabtaa marka laakiin hadda waa igu wada dayday waa laigu wada daayay sababtoo ah dadkii waxaan ku dhaaydeen shagaro si aadeen maray saloon tagaan maray aroos ku maqan yihiin maray dhafraan maray waxaan ku dhahaya ay ahaayeen almuhim waxaa waaye jadwal sii hore ku noqonaya gurigi waa ka saacidi waa ku simay meeshaan waxaan ku dhahaa face creamkaygan soo qaato hawshu waa soo dhameeyey rooba da-ayaan ku dhahaa duhura hadda la maraa laakiin inay duhurta inay subaxda shakiya kaa gelaaye qaboow xamar waxaan ku dhahaa maasha allah kadib creamkii waa iga dhammaada waa kasaa facka saan iskugu waxaan ku dhahaa jag iskugu siinaya markaan kasoo laabtay safarkii ciidii aan baxay kadib oo baadiya aan kusoo yaro madoobaaday baan iskula tegay dhiig baan ka keenay saan u marsanayay hal mar intii aan marsadaan ka helay waa ujeedaan saas waxaan ku dhawlay inaan ku tuureyna gaal waa ku dhaarina aan taaganahay wejigaasaa ugu masxanaa midda kalena kareenka iskama badiyo wax yaroo khafiifaa marsadaa maaskii qaboojiyaha isaga waa kaasaa waa ii buuxaa sababtoo abriyaan baqabowga iska ahayd isagana waa kor marsanayaa dhac meeshaana waxaan ku dhahay waxaa iigu jiro kareemkii jirka ee waxaan ku dhahaa dahabku alla kan saa u jeclaale haddaana marsanii ma jirto saas markaan waxaan ku dhahaa weel yar soo dhaqo soo laabto gacmaha haddaana ugu dhaashan
ما بقي جرتو ما فهمت ذهب كصعوبة كان حدد ملكة على سكر حددها دتك حاجر دت حددها هستو حددو ورشان حددو وينه حددنا واحد ضير ير وقفك كصعوبة سو كريم كان مكو ديره هذا مرسني سدا عارك هذا نوري سكهلا سعجبي ما فهمت كان جرك يا كان فيسك وصاص واي واحد ديره ماها ومرسنه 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 معناتها دمسير ونور توق روح بدل نقا واسكيلي وانا ست كاس وكريم كوتشيغا ماسكي سقا وجهها يكشي جركا كم مير الالي ميشا جوكتنا وكو كينا يا مفاهمتين دل يدبت بميشا جوكتا صو دل بكتا نمبر كميشو كو قرينا واتساب كيغا صو غبتا هذا وما سنتين.